عيد مبارك، عيد مبارك. هاي والله لا، عيد مبارك. محمد حاول الصدوة. نور، عيد مبارك، عيد مبارك. عيد مبارك، عيد مبارك. عيد مبارك، عيد مبارك. عيد مبارك لما انت به. عيد مبارك، عيد مبارك. Thank you. عيد مبارك، عيد مبارك. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك. عيد مبارك. أكيد صار دوري
الحمد لله ولال آدم في أنا يسود وهذا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته Thank you ولالك عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك انا حلا شديد عيد مبارك عيد مبارك لما انت من بعد انا حلا شديد عيد مبارك عيد مبارك شمبريو شمبريو فسحانه هو ذا كفافه تبي لا فلوريا تكسر بنانا عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنت وعن ونفسنا بالعانتي باخي أتلقى قيمة هي شرف طمدن عيد مبارك أيان حوضي بن كلام نحيدا مع المسلمين Hey guys, alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh, the man team back. So the weather. عيد مبارك عيد مبارك لما تيم به كان نوحا ويرينا فانا ندى دا دا يرح بدي قد المبتشو سعد يسمع عليكم السلام ورحمة الله وبركاته عيد مبارك نمان ولا الله أيها المسلمين تا أدون كتافي السحر والفضة تعرفت يوم الغد
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته دماتين باء أنا وقصة قاضنا يا أنت مهيب كأه أما دتكو وانا كتشعل سان هرايبا وشيغي دمانتو حان ليا هاي عيد مبارك وادي ولا قرن اي سان وقبدي مدوبين مركا وايدي ومر لباد انو قصو نقطي مرسد حاد انو قصو نقطي عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سودة وادا ولا لهيكا قالقا عيد مبارك عيد وناكسن ولا لسودة وادا سودة وادا وانيني جعل رونا هانتي ما شاء الله ما شاء الله واني ولا عشينا يالا كلا حناقيا سودوادا منك و منكيني اي حدا كهورا غبر باتري وحبا ادو وحبا نسوي ويدينا مركز غبر رحم ربي هي مركز تري ابا بيت المكانت فيجان فيجان كوغد واي انا مركا فيجان فيجان كوغد معناه هيك ما فاهسني ولا لي با مركا دهاي او فيجان كان عنتو كعنايو حدان فيجان كلا سدين اوغو غدا بلايش ما كا جبي gabadha waa qosasho waa qosasho moqta markaas ay tiray fijan fijan ku gudma garanayso ma garanayaan ku dhahay marka gabadha labada luqadood buu ku hadlaysay waqooyiga iyo sooma ee reexamarbeeyada ahay laakiin waqooyiga ay baratay waa weydiiyey markaas ay tiray waxa weeyaan fijan fijan ku gudma macnaheedu waxa weeyaan een maxa waban ilooba luqadeen looba fijan fijan ku gud macnaheedu waxa weeyaan ha in iga qabta anaba ilow samba wa awal ko qofki u gudo asaaso kale marka joog waa fiican yahay iskeed in hadda koor be maama iyo tan taqaana wa u tagay adi waan sheekaysanay نوال سيدي لو شيكي نيتري ها شكري هذه شكر الله محا شكر عدا محا مركاسا انا دي لو قد وقوي كان كو الله مركاسا تيري شكر الله ورلي ما تل ما لوضا ورلي ما تل ما لوضا انا كو بحنا قيب واك سو بحال حافظ دا اماده ويلان كو هوي وحاب اتربا زلاند الدرسكا وربا شيخت wa iga dabatimada markaas te shuree ma xanaaqle maama ani waxa ka wada ma kaseysa maanta dhan hadal ma la wade loo qadda markaas fane markii baartay waqooyi iyo reexa mar markii la dhaho is wele fane marka waxa macnaheeda uga wada dad baan fahmin dadna way fahmaan marka dadkan i fahmin waxa leeyahay waa ina hadalkii markaa isku dhaxqasa إن شاء الله ولا ليك قالك إن شعل هاي شعل سود وهذا لي هاي أنا كقاضنا يا تذكر مهيب كأه إيه وأنا كشعل أنت وأنا كشعل هتشران هتشوجان بالي هاي أنت حمانت شعل له يا الله ينساها نوني على كل الشكر بقى هاي بكرة هلكنا سفر السنة كل يلاب وان هلايا يا waxaan ku hadlay runta ayaan ka hadlay xaqiiqda ayaan ka hadlay qofkii nacaya qofkii jeclaanaya qof walba isaga jooska iska leh marka inta i jecel waan jeclahay inta i nacabna anaaba kasii jecel waalanba anaaba inasii jecelba ma faateen marka waxaan leeyahay dhammaantiin I love you so much dhammaantiin walaalayga qaaliga taleefankiiga wuxuu khadku waa culays waxa laga yaabaa message inaad ii soo qorto oonan horey ka arag waayahay waa gartay maanta waxaan leeyahay insha allah ciid mubaarak hadda kor waxaan ineyri waa ballan ciidda waa in la ciidaya laakiin nasiib wanaag wallaahi waqtigaygii anaaba waqti naftaydii u waayeyba
كأن مركز فاميل تهاي إلما هاي ستو مارتي بيك فاميلا تهاي you cannot do nothing you have to إنا مارتي شقادة بين أي نقطة أوبادكا إي قوريغا إي دنا ميدة لباد قفكو مركو عيد نقضو عيد دا وحاويان شقاب بادن أيا حريرها كاسو قليسا أوضن فلانينين وعلاقي يا بارونا هانتي عيد مبارك أحمد غلالكي سوردا وعيد مبارك دمانتين با الله في so much damaanta waan salaamayaa wiilasha fiican gabdhaha wanaagsan soo dhawaadaan in leeyahay ciid mubaarak ee run ahaantii waxaan leeyahay maanta aad baan u faraxsanahay maadaama waqti in la qaadanayo shalay waqti ma haynin daradna waqti ma haynin anigaba gacmaygu way cadcad yihiin cilaan ma marsan inkastoo na reer cilaan ba ahayn marka waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiinba waxaan leeyahay maanta inaan inila qaato waqti ayaan halka u soo galay talabaadna waana abuurisa ka horeysay nin walbana intuu ilaahay siiyey run ahaanta ciid mubaarak dhammaantiin walaalkay maxamed xuseen ciid mubaarak walaal sidoo kale aadan ciid mubaarak soo dhawaada dadka aana magacyadooda arkaynay masajka haddaad ii soo qortaan xumaan inaan iniiga tegay ha moodina inaana masajkaaga arag ama magacaaga arag baa laga yaabaa because khadka taleefanka iga culus ciid mubaarak ciid mubaarak assalaamu calaykum soo dhawaada soo dhawaada ya ciid mubaarak marka waqtigiina qaaliga ah eed la qaadanaysaan waan ku faraxsanahay walaaladay thank you so much walaalkay cabdi thank you so much walaal allaha ku xafido no walaalo ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak maasha allah tabaarakallah soo dhawaada soo dhawaada عيد مبارك عليكم السلام ورحمة الله وبركاته عيد مبارك عيد مبارك ما شاء الله ما شاء الله ولا له قالك thank you so much عيد مبارك عيد مبارك الله يعزك وان جعلها يددك واناكسن عيد مبارك عيد مبارك عليكم السلام عيد مبارك عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سو دوادة اوكي مانتا وعيد وقت فيعنا إن نلا قعدت وان شعلة هاي ينقص وقت ونو يغيري هاي لكن وقت يروفي عم باين لا قعدن دونا إن شاء الله بإذن الله الكريم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سو دوادة مانتا أنا كلي معيد شلي لكن هول إلا شلي إلا درات مانتا بمتشو غابا مانتا نما دمو إنك بلا إنك قادي ساساو صولاتي عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولال وحلقي يا بابا مقع عاجا إن أنا أرك حتى أن نوتشي من مقع عاجا مقرال كاجا همودن إن أنا مقع عاجا كسوة تجي ما شاء الله ما شاء الله thank you so much عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك ما شاء الله ما شاء الله والله يهب لها وناكسن ويلشة وناكسن لما وحن لي عيد مبارك كل يلاب وقلب الداعلة ونيد نظيفة وعويان عيد مبارك دمان تينبا وايه هاي طلو محالك هذا دونا مانتا وحن لها الله يا مدبانك قبيل كل يلاب مدبان بانك الله يا مدبان وادت كيغا واتول كيغا واهل كيغا وقرابة ذيذا وحويا أصحاب ذيذا وادتان ملك سوول تشيدنو وادتان سكددنا هاي
wadadan wala dhaqanno wadadan iskuursanno wadadan wax isla qabsanno wadad la isku kaayo tiriyo beesha ma dhibaan baan la hadlayaa ma dhibaan anigoon kala saarsaarayn misane qabiiladooda aan hoos u sii galayn kor ahaan ka hadlaya ayaan halkan fariin baan u dirayaa fariinta u diraya wax kale ma aha ma dhibaan waxay dhahaan waxaan nahay siday sheegaan ama siday qaarkood ku dhaqmayaan hawiyaan nahay waayahay hawiyaad tahay curadkoogii baa tahay waa sida hadda u sheegteen waayahay hadda wax yar oo tusaalaa ina siinayaa wax yar oo tusaalaa ina siinayaa bal aqligiina hooyo iyo aabbo iyo adeer iyo abti bal maskaxdiina wax yar ka shaqaysiiya soomaalidu waxaa ku maamahda ilmihii goshaada ogol ayaa la wataa bal hadalkiiga macnihiisa waa inaad fahantaan markaan leeyahay ilmihii goshaada ogol ayaa la wataa been maaha midda labaad waxaa la yidhi duunye kaaroor waa la gaadhaa laakiin dad kaaroor lama gaadho hadda qof bila aadan ah oo kaa rooraya oo ku yidhi kuma rabo kumana doonayo waad ka hadhi moogtahay duunyo xoolo meel jooga kolba dhankaad u kaxayso ayuu u kaxaysmaa oo adaa iskale oo waaba xoolo dee haddaad tiraa waan ku soo iibin haya iyo maya ku oran maayo haddaad tiraaho waan ku qowrici oo maantaan ku qalan oo waan ku karsan haya iyo maya ma laha bal hadalkayga u fiirsada war ninkaa rooraya oo daba roorayso soma dhib badna war ruuxaad u roorayso ood u daalayso oo misanaba dankaa lahayn soma dhib badna war ruux aan kuba ogeyn inaad dhimatay iyo inaad nooshahay inaad ka joogto soma wanaagsana haddaba bahyaan waxaan inii sheegayaa meeshaad u rooraysaan waxaa la yidhi meel lagugu jecelyaa haddaad ka roorta meel lagugu necebyaad ku dambayn meel lagugu jecelyaa haddaad ka tagto meel lagugu necebyahaad ku dambayn beenamaa soomaalidu calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu hawiye ma aragtan qof hawiye ah ama rag hawiye ah oo intay halkaa kuusoo fadhiisteen ku yidhaaho war adu hawiyaa too ree hebel baataa annagaa ku rabnay ha naga tegne nala joog war anagaa nala dhaqantahay oo nala diirtay oo nala ehelteay oo wiilkaygii tahay nala joog ma haysaa hadda runaa laysu sheego waa beesha ma dhibaan ree hebel baana curadkii hebel baana wax ay kuu taraysa male markii lagu rabo ayay wax kuu tartaa war dhun la kuma siiyaan xadhaadhsimo iyo xil iyo maxay ahdey dhiigbixinna kumaba jirtaanba war ninna ninkiisa looma dhaamo magacan gabooyeed ka cararaysaanna waad kaad caanka ku ahaydeen gacantan ilaahay ku sii haddaa tiraa waan gooyini ood goyso soo gacan beelimayso waxaad wax ku qabsato waay mayso war dadkan gabooye waa gacantiinii midig waa ehelkiini waa dhiiggiini waa dheecaankiini gabooye ma kala baxsana waa hal mid waa hal mid markaa hawiye inta ini imaadaan waan in rabnaaye kaalayo bah maxayday reer ma dhibaanoo annagaa in rabnee nala jooga oo walaalahayagaatin oo dadkayagiibaati oo dhiigayagiibaati oo dhulkana aynihayna oo waxana aynihayna ma ini leeyihiin waa maya su-aashu bal dhibka ini haysta eed rooraysaan maxay tahay waa dhul maxayda adduunye nalii ballan qaaday meesha ma taalo adduunyo nilii ballan qaaday meesha ma taalo haddii ilaahay ku roon yahay dhul laguu ballan qaaday meesha ma yaallo warkaalama magaca unbaad u dhimanaysaan niyow magax hadduu wax tari magaca ugu wanaagsan ee ugu nasabsan
ee weligii dagaal la gelin tuugana noqon xabadna qaadan gabdhana kufsan hooyana dilo aabana dilin baad wadataa bal magacaa maxaad ku diidi war ilaahay wuu kugu arsaaqay war ilaahay wuu kugu barakeeyey waayo beeshii hawiye aad tiraahdeen waa nahnay oo waa tihiin bee bal yaa inin raba bal waxna inin raba bal itusa ani ahaantaydan shukriya bal itusa hawiya tiraahdeen waa dadkayagii waa ehelkaygii waa qaraabadayadii wax inile weli maana araga bal itusa war bal qofka ina yiraahda kaalaya maanta hawiyaa tihiin oo dhulkan baa dhulkiiniya ehelkan baa ehelkiiniya warba halkay yaalaan bal itusa warniyo waxaan la qof aan la rabin qof hadduu isku dhedhejiyo waa dhibkeede dad aana ina rabin oonan iniba aqoonin oo hadday geedka dabadiisa joogsadaana indhihi waa midgihi ayaad haddaad ku rooraysaanay jooga war jooga jaahilnimo iyo badownimo yayna ina qaadi war waxaad tihiin burush iyo saamun intaad soo qaadataan wax layska mayri maa waa wax horoo tegey hortiin baa la daalay ninka yidhahaani maanta cidda ma ihi cidda asaanahay ma sheega inaad qarisee haddaad xitaa lif aad u tiraano ciddaasan oo ciddaasan ka baxay weli qabiilkii un baa tahay waa for example hadda anoo idhaa hooyada iyo aabbaha ima dhalin weli magacoogii baan wataa xaqoogii baan wataa meel ay iiga hadhayaan ma jirto war magacan gabooyo waa saas oo kale meel weyn iiga hadhayaan ma jirto because waad ku ubad dhaqateen waad ku soo reera dhaqateen waad ku adduunye maasheen wax walbaad ku soo qabsateen war dhibka ina haysaa maxay tahay anaa ree hebela iyo anaa ree hebela ciddaa ma ihi war aabbaha iyo hooyadaaba mayna noqon maadaa noqon oo shalay dhashay war ragiyaan runtaan inii sheegayaa waxa weeyaan beesha ma dhibaan war meelaanan laga rabin baad u rooraysaane xakamaad xidxidhateen aayar dejiya aayar dejiya waa aqligiina inaad ku fikirtaan isku daya war wax inta halkaa inii soo fadhiista inay dhahaan ree hebel baa tiine kaalaya weli maana arag war ma beentayba war qof bila aadana imise hawiye oo buxo hawiye soomaali iyaga ugu badane wax inile hawiyaa tiine kaalaya muu jiraa war adeera hawiye hadduu in raba halkaasu iniiga yaryeeran lahaayo adduun iyo dhul iyo waxba ina siin lahaaye intiina ma haysatiina maxaa ina dhibay dhawaaqiina way maqlaan oo hadalkiinay maqlaan oo dagaalkiinay maqlaan haddana dan iniga ma laha war taa ku tusaale qaata war magacan gabooyeed ka rooraysaay wuxuu ku yeelay ma laha ubad baad ku yeelto reer baad ku yeelto ilaahay baa kugu arsaaqay oo wax maanta kaaga dhul yaallaa ma jirto soomaali weyn baan ka hadhay waxaad ka hadhay ma laha ee dhulka waqtigii la qaybinayay ayaad malaha hurhurudeen waa awowiyadeena asalka asalkii way hurhurdeen baan u malaynaya xaqiiqda markii la sheegana dhulka gabooyaa lahaan jiray gabooyaa lahaan jiray taariikh ahaan marka la fiiriyo marka dhulka waana laga qaatay mooye wax dhula-aanoo nagu dhacay ma jirto waa markii dadkeenna iyo dadkeenna iyo caruurteenna la mariyey de nin la xaalufiyey oo la baabiiyey hal qof oo milyan biyo bala muxuu ka qaaday waa waxba marka dan la-aanana ma hayso ee dhulla-aanteena dhulka annagaa lehe maanta awooddeedii baynaan lahayn laakiin haddaynu iskaashanno oonu isku biirno oonu adkaysanno meel waan gaadhaynaa war haddii kii gabooye ahaa ee magicii gabooye ahaa laga cararayo de waa waxaan hore maarata dadkaba uga hadhnay dadka gabooye inta iyagu isku mashquulsanaayeen iyagu isku maqnaayeen ayay dadkani tegeen de nin tashadoo kaa tegey oo hadda meeshii gaadhay haddaad tira haddaan roori de aduun baa baabi marka waxaa leeyahay xaqii horay loo waayey maanta ha lasoo dhacsado waxaa la yidhi dhagaxna meel dhow wuu ku dhacaa dhegna meel dheer ba ku dhacda hadalna meel dheer buu ku dhacaa marka dhawaaqa aan dhawaaqayna iyo hadalkaan hadlayno ma aha umid aan anagu iska hadlayno maanta gabooye waxaa usoo baxay inay dhul yeeshaan waku waa maanta qaarkood dhul bay heleen saasay dhul heleenna iyagiibaabay sisii kala qaybinaayaan
marka kala qaybshaad kala qaybinaysaan waxaad ku dambayn doontaan laba nin oo walaalo ah. Waxaa la yidhi laba walaalaaba dhexal ku yeeshiin weyday been maa. Soomaalidu markay wax sheegto, waxaa yidhi Soomaali been way sheegtaa balse ma maahmaahdo. Laba walaalaaba dhexal ku yeeshiin weyday, war laba walaala oo col badiya way xabaalo badiyaan, war laba walaala oo nabad badiya way xoolo badiyaan. Marka ha noqonina kuwii xabaalaha badiyey ee iyaguun isdhameeyey. Ma dhibaano, hal geed baa tihiin, hal waxaad tihiin laba wiil oo walaalo ah, dad waladhashaatiin meelaad ku kala socotaan malaha. Ninka dhaaye ree hebel baan ahay, kanaan ahay, bal cidda ku rabteed u rooris oradoo ka silgaad, aduun baa iska daali. Wax ku raba ama ku doonaya ma jirto. Weli ma aara qof intu halkaas soo istaaga dhahaya, ciddaas waa ciddaas, ma dhibaan waa ree hebel, ma dhibaan waa sidan, weli ma maqal. Maxaa loo waayey? Anaa tusaale ahaan baan ini tusaya, anoo hawlaan ahay, anoo hawlo ah, hawlena jigjigay degaan, canjaladaan hayaa oo halkan yaalla, oo taariikha laga sheekeynayo, oo ay ka sheekeynayaan majeerteenka. Waxa weeyaan waxaa la yidhi Cumar Maxamuud iyo ani maba kala sheegsheegi kara because maba kala aqaaniba. Waxaan ku soo koray inaan gabooya ahay. Ilaa markaad qabiilkii ku soo korto ayaad ogo way kala barataay. Run ahaantii anoon kala saarsaarayn, taariikhii baa laga soo sheekeeyey. Ree Maxamuudka galbeed ayaa la yidhaa waa hawlaha, canjaladaha meel walbaa lagu furdhiyey, meel walbaa la geeyey. Waa qabiilka keliyaatee majeerteen bay yihiin la yidhi, waa hawlaha. Hawlaha oo keliya ayaa la yidhi waa Maxamuudka majeerteen, waa Maxamuudka ree galbeed waa yahay. Aniyagan kula hadlaya magaalada Siyaara markaan tago een majeerteenka arko siday ii soo dhaweeyeen, I can imagine. Warde qofkii ku raba ayaa la rabaa, laakiin qof aan ku rabin maxaad ka rabe? Run ahaantii hal kelmad oy naag igu tiri waan ka dhintay. Waxay tiri naa waxayna yidhaahdaa ma taqaanaa majeerteenku? Haa, waa addoommaha nagii. Dabma beenteed baa mise waa runteed? Waa addoonnahayadiyo, waa addoommaha nagii. Horta hadal ay naag i tiri waan ka xumaan, laakiin aan daciif iska dhigan ma aha. Waxaan ku yidhi walaa wax kale kuma dhihin. Marka waxaan dhahay ma taqaana hadal uu qof yidhi inaan daciif nafteeda uga dhigo waa qalad. Raalli ahaada maasaj halkaasoo lay soo qoraan fiirinayay. Marka horta qofkii ku raba unbaa la rabaa. Horta dadku walaal way kuu qoslayaan, waa lagu soo dhaweyni, laakiin gadaal wax lagaa dhihi maxaad ku ogtahay? Waxaa la yidhi hal baruura ayaa 12 baruurood qudhmisa. Aniga markaan arko majeerteenka, wallaahi baan ku dhaartay say ii soo dhaweynayaan maasha allah, ama hooye ha noqdo, ama adeer ha noqdo, ama aabo ha noqdo, wallaahi baan ku dhaartay yu kanaama wax kale ima yidhaahaan eddo adeer waa gabadhayadii. Horta ninkii ku rabaa la rabaa, laakiin qof aaban ku rabin oon danba kaa lahayn maxaad kaga daba jijabtaa? War maanta hadday dhib igu dhacoon majeerteen u tago waa la ii soo uruurini. Waan ku leeyahay, waxaan leeyahay anu gabadh hawlaan ahay been inii ma sheegayo, wallaahi canjaladii halkan bay yaalla. War hawlo waa loo soo buraanburay, war hawlo waa loo soo dabaaldegay, war hawlo waa la casuumay, war hawlo ilaa boosaaso ilaa meelo walbaa la geeyey, war adduunka sida loo soo dhaweeyey. You cannot imagine, I'm telling you the truth. Wallahi all the city Siyaara faamilka ugu horreeya loo keenaanu ahayn magaalada Siyaara waa yahay. Walaal ma ninkii ku raba mise ninkaan ku rabin, haddana maanta dadkaas sidaa ii jecel ee walaalahay ah, wallaahi waan xishoodaa inay dhaa majeerteen baan ahay. Sababtaan u xishoonaya maxay tahay? Weligayba gabooyaan sheegan jiray, weligay iyo allah aqliyaystayo gabooyaan sheegan jiray. Waan xishoodaay oo waxaan ismoodaa inaan sheegato ahay, anoo wax walboo cad la ii keenay been inii ma sheegayo. Nin walba horta waxaa tahay
habeenimay waxa weeyaan taariikhdiibaa la soo sheego odayaal waaweyn oo you can imagine boqol iyo wax ka badan jira ayaa hadlayo oo canjaladahan ku jira waayahayee bal ma dhibaanoo ma haysaan wax taariikhda ka sheekaynaya waayaha ma dhibaanoo waxinii ooyayo talkayagiibaa tiini oo ina casuumanaya oo inii yeedhanaya may jiraan bal itusa haddaba waxaynii sheegaa hadaalina ninkii ku raba ayaa la rabaa ninkii ku doonaya ayaa la doonaa laakiin weli ma arkin qof dhahaya ciddaas waa cidda walaal hal qof oo ku soo waco oo ku yidhaahda maxay haday naag hawiyaa tahay oo maxay baa tahay wuxuu ku taraya ma laha waxaa la yidhi ilkaha la wala cadaynaayo midiyaha la seefanaya maanaa hadhowle horta waxa weeyaan yaana lala qaalanayn ani hadda inii sheegaya waa inaad baraarugtaan reerkaas ma in rabaa mise inima rabaa kala cadeeya runta kala cadeeya curadkii hawiyaanaha yaa kuu diidan waayo waa tahay bal itus qofka hawiyaa ku rabee maanta ku dhihi hawiyaa tahay walaa waxaa laga yaabaa hal qof laba qof inay kuu qiraan laakiin waxaa ka wanaagsan adoo inta lagu dabaaldego oo lagu yeedho oo meel walba lagu keeno lagu yidhaaho nin ree hebelaato adduunka meel walba lagaa tuso war ani canjaladaha ayaa meel walbaa la daadiyo youtube-ka meel kasta marka taariikhdiina intaad daba raacdaan bal dadka ini rabeed asalkiina ka soo jeedaanaad sheegaysaan bal aniga i tusa marka horta gabooyow waxba ha iskala saarsaarina haddaad soo lunteen iyo haddaad lunsanaydeenba gabooyeetin waa waxaad ku soo aqli maartay raalli ahaada walaal masajkan fiirinayay because dad waxay soo qorayaan baan eegayay okay marka waxaad ku fikirtaan asalkiina halkaad ka soo jeedeen halkeed ka soo baxdeen gabooye waxay ahaayeen dad uun la takooro dad uun la takooro unbay ahaayeen ama madhibaan ahow ama muuse ahow ama hawlo ahow ama tumaal ahow ama anaas ahow ama waxaa dooni ahow dad la takooroun baynu ahayn war ma beenba inagu unbay isku gurgurusan jirnay war sabanka maanta ah ee soo baxay nin walbo ree hebel baad ka soo luntay maxaa sabanna hore loo sheegi waaye maxaa dadka loogu sheegi waaye wax yar iga raallahaada I have to got a charger iga raalli ahaada waxoogaa jaajar yar baan gashanayaa insha allah atinki jaajarka jaajar fiican maaha because waxaan u madoobay kicitaankayga waxaa inaad
كيف علي. Thank you brother. You say always you talk قبيل. Be honest with you. Be honest with you. نار قبيل brother. I'm talking my people. دكي قال لها الله يا. You know what? يا guys هيستا. يا قد قال مايا. So قبيل كوجا كعريان قبيل كلي دهيان قبيل كاسان نهاي. ما يفهمته. هذا وابها يا كده ها قبيل كان أني ما بيجيه بقى. What are you gonna do? واحد هذه سمينا بام brother سمينا يا thank you so much to tell me that. Thank you but I'm not talking about still I'm a spabi. You understand that? I was talking to my people. Okay, so thank you. Thank you, walaal. I just, you know, wallaha laya, I want to tell the truth. They have to stop the fighting, you know what I'm talking about. So, wallaha laya wa dadkayga inay iska daayaan inay iyagu dib isku noqdaan. Inshallah, bismillah kareem and Somali. Somali for example, aniga Somali maayayo. You understand that? قبيل كان كاللايو ومدبان مدبان اللوا قبيلو كالبحي او اسهاي استبا مركا مدبان what is that لول كلها ولالكي ولي and anyway وحبا لغاد دبقين دونا مدبان هتا دانا قولين لب مالها and مركا وحن لأي حي and dadka madhibaan kan la hadlaya beesha madhibaan ama beesha gabooye inta inaku isku mashquulaysaan ayuu adduunweynuhu iniga tagayaa magaca gabooyena waa magac jiray soona jiray jiri doonana thank you thank you so waxaan leeyahay thank you so much wallahi aad baa umaadsan tihiin and I don't know some people have they Somali so Quran a item on wahala ya guys I'm so sorry because Somali daba anima akriba it's better to learn like a different language yeah too bad guys haday aysan mataqana wallahi billahi I don't know nothing about that nothing because waxa ku aytamaysan No, ma ba aqaaniba. So literally, you're gonna get tired because I don't know what are you talking about. Waxa ka hadlayso dhan ma garanayo. I know, brother. We all want exactly. But qabili adeenay. Ani adi hadda istagalno. Be honest with you. Hadda ani adi istagaalo. You know the first word aad lahayso aabaha wase mid gaan yahay. Really? Then we were same. We are same. Waxaana isku diin, waxaana isku dhaqan, waxaana wax kasaan isku nahay. Laakiin if we fight, waxaad noqonaysaa like muxuu ahaay iga sheeg. Inaan kelmadda ugu horreysa inaan ani nasabkayga wax ka sheegto. As a letter on the first time ay la kulanto like a real face kaaga ma arkayo because kuma sheekaro waxa ka sheekara markan si fiican ku aqaano ma aha so that is true yes see hadda istagaalo oo qabiilkayga taqaano waxa aqta garanaysa is the first qabiilkayga weeyaan wax kalma dhaysa aabaa wasi mid gaan yahay ama wax kala ileedahay see qaara ma si ci soo qara dhaha mid gaanta waxa laga yaabaa wallahi I'm a midgan. And look at me. Really? Sorry. I think because humbadaydu raadinaya, but you cannot have my humble. Sorry about that. So I'm telling you the truth. Qofan level kaaga ahay amise ku gaano marku midgan yahay ku leeyahay. See? Is that right? Waxa ku sameeyay ma jiro macaayo waxba kuma sameeynin and then call me midgan yahay. Is that impossible?
Is that necessary in Uyghur? No way. So, anyway, thank you so much. Thank you so much. Thank you. But dadka Soomaaliga ku caytamaya, oh my God. Oh, cry baby. Because aniga Soomaalida waa ku hadlaa laakiin ma qoro, ma akhriyo. Ana isbeera inaana bararinba. Hadaga igu dhici lahaa, wareera igu dhici lahaa, aad kuran islib xitaa markaan hurdada sariirta aado. I was crying. Waan macalaycayay. But I'm not that person. That's true. Marka isbeera inaana Soomaali aana baranba. Isbeera inaan luuqadaha kala barto, isbeera inaan akhriskooga barto. Because qofka markuu iigu soo qoray Ingiriisi, waan soo helayaa. Thank you, thank you, Sharaf, thank you. So waxaan leeyahay walaaladay aabba u mahadsantihiin dadka Soomaaliga soo qora ee caytama. Guys, dad iyo hoon, waa daalaysaan. I don't know Somali, I just speak. Waa ku hadlaayo kaliya, you're gonna get tired. So mana dhahayo aniga Ingiriiska waan aqaanaa si fiican aan ugu hadlaa. It's my first language, Soomaaligiiga weeyaan. Soomaali aa ku soo kar Soomaali inta ku leegahay iskuul Soomaali weligii ma aadinba. Soomaali intanaan ku soo leekaaday, can you believe that? Especially an Ethiopian ka imaaday, weligii iskuul ma aadin. Magaalo yaraan ka imaaday, qabr bayax meel la idhaan ka imaaday. Meesha ana iskuulba ma aadinba. So intanaan ku soo leekaaday, it's better inaan Soomaali baran, because haddaan Soomaali baran lahaa, oh my God, Soomaali xanuunkiisa dhan aan baran lahaabe. Waxaan baran lahaa sida xitaa laysku qarxiyo bug yahu Soomaali qoraalkiisa iskurti speak Soomaali iga tag wallahi bilaahi Soomaali igana tiijiyo sida laysku qarxinaayo. Ma ani ilaahayga iguma keena qarxis. Good job. Why are you speaking Somali if you don't know Somali? Absolutely, you are right. Is that imagine? Ha, hatta waxa soo wadata Somali matid. Laakiin waa kugu daasanta Somali waa ku hadla. Thank you, by the way. Caruurta waa isa fahmina qofku markuu af Ingiriisku soo qoraayo u fahma, because egg. Dad xanuunsan ay jira, because stress, dadka qurbaha Mareykanka jooga stress dad le baa jira. They wanna inay dadka caayaan, laakiin qofku markuuna stress haysanin, no, kuma caayo. Knows inuu isaguba jecla inaa la caayo. Dadka Sembury, dadka caaya waa dadka blaa macniga ah ee waxay qabtaan garan. Ama qof 12 kimantri lasoo caayay, qofka intuu ka cabsado adigu soo caaya. Too bad for it, wallahi billahi. Qofka maanta lagu caaya ka cabsan anaga na soo caayay. Okay, too bad for it. Okay, so, exactly. Yeah, that way you got headache though. Marka waxaan leeyahay, I love you guys, wallahi. I know. Why are you speaking? I do. I speak Somali, and Somali is my first language. Yeah, Somali giga waa luqadayda koobaad waana ku hadlaya. Exactly. And do I have to in and look a Somali qoraalkiisa barto? That's my choice. If I want it, yes. Haddaan rabo waan baran karaa. Haddaan rabina, that was my choice. I don't have to in and Somaliga aan barto on qoro oo akhriyo. That's waxa ma ka aqaanaba, masha Allah, sax yu, that's true. Like, you know, simple stuff aan ka aqaana. But Somali akhriskiit saada bar laaga. I'm okay. I don't go to school. I never been school. Egg,
iskuul ba ma aadinba haddana waxa waa xaweeyaan ani weligay soomaali iskuul maba aadinba yanaa luuqadda soomaaligana waa kuma kada bikas hooyadii soomaaliyeed waaye aabbay soomaali weeyaan anigu soomaaliyeedaanahay so yeah I know walaalo but you know soomaali haddaa barato oh my god walaalo xanuunaa kugu dhacaayo wallaahi billaahi sii inta hooyo ooyeysa marka way life-ka ay soo galaan walaal macaan that's too bad though and like one thing I'm good wallaahi message-kayga facebook-gayga wallaahi adeeb qof ima soo caayo no one ima soo caayo they know wallaahi qof ima soo caayo they really nice people dad fiican weeyaan wallaahi anii facebook-gayga qof ima soo caayo ma sheega xaggan inaa laygu caayo my page-kayga wallaahi qof ima soo caayo because all is my friends for long time like waxaa laga yaabaa inaa qaarka ugu yar ee hadda uun soo galay laakiin waxaa badana so is better you know markaad good friend haysato wallaahi qof isoo caaya ma jirto alxamdulillah halkan laakiin you know waa beige weyn ani saasaan uga soo hadlaa because is good hadday dadku i caayaan dembiga iga yaraanaya is really nice dembigaygii bay qaadanaya so for that reason I feel happy you know rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma ogolo diintu ma ogolo rasuulku muxuu dhahay qof la aadana inaad wax ka sheegto ha isku dambi because diinteenu ma ogolo waa xaaraan qofkaa dembigiisaad ka qaadanaysaa because qof aan ku caayin waxba ku dhimi markaad caydo adiga markaa bal adiis weydii qof aan ku caayo markaad cayso what's gonna happen to you is that good no wax fiican ma aha masha allah I want to marry you but I will thank you but I'm so sorry I am a married woman already I am a wife alxamdulillah anu hooyaanahay i gar anu naag weynaahay hooyaanahay oday waan leeyahay I love my haji I love my husband be honest with you guys and also I have a two little boy and shall I tell a life markaan ciyaarayo guys waa u jeedeen I got a good time with my husband with my kiddies my everything my family you know I feel happy so there is nothing wrong with me alhamdulillah so anyway way fiican tahay naag walba waxa waaye naagtu ninkeega iyadaa reebta ama horeysiisa be honest with you naagta hadday ninkeega ammaanto oo maaragtay dadka dhexdooda ku ammaanto meelaha ka ammaanto ninkaaga qalbigiisaa dhismaaya is better laakiin haddaad mar walba ninkaaga aad dadkoo kula jooga ama hadla xunxun ku tiraaho ama cayso ogaanteed lahaw ninkaag niyaddaad ka dilaysaa kalgacal badanna kuuma yeelanayo marka waxa weeye alxamdulillah so be honest with you I love you guys walaa waa ini jeclahay so beesha ma dhibaana waa ini jeclahay ani wanaag inaan jeclahay walaalahay baa tihiin eddo adeer abti walaalo walaa waa ini jeclahay laku wanaag inaan jeclahay waxaan diidayaa inaad istagaashaan waxaan diidayaa xumaantiinaan diidayaa because haddaad isku baabaadaan ciddaad ka baabaaysaan waa annaga cid kale waxaad ka baabaaysaan ma laha marka waxaan leeyahay walaaladay aabba u maadsantiin love you waa ini jeclahay maasha allah qofka ani hadday ingiriisi ii soo qoro waan fahmayaa laakiin haddaad soomaali ii soo qorto wax yar waan fahmayaa laakiin iga raalli ahaa haddaa isoo cayso wallaahi bila aduunbaa iscaaya haddaa kuu sheegayaa maasha allah haddaa ani isoo cayso aduunbaa iscaaya because ani soomaaligi ma akhrin aqaano alles haddaad ingiriis isku soo daydo maybe ingiriis kale jeedjeeda haddaad soo qortana waxa weeye waa isku dhammaatay waa ku keligaa ma fahantay marka waxaan leeyahay aniga soomaaliyeed waa nahay gabadh soomaaliyeed baana hooyo soomaaliyeed baanahay maasha allah walaalahayga i jecel gabdhaha i jecel wiilasha i jecel allaha ina jeclaado ummaddana hooyo aabaallaha ina iga dhigo hal halka yaryaray ay tamaayana waxaan leeyahay walaalahay baa tiin still I love you I don't see a problem laakiin one thinki aad maaragtay sheekadiina dhanba biyo ka dhigtay
maxay tahay because shukru soomaali dhanba ma akhrido adunba iska daalay si kasta ii soo caydo wallaahi billaahi wax aba yaraada oo soomaaliya oo ka garanaya ma laha aada feer wiil kale wuxuu dhaha wallaahi aruna soomaaliyada uu ku jiraa wallaahi inaan kaa weynaa laga yaabaa habaryar sister uu idahay isaga ejkiisa inkastoona garanaysa sawirkiisa laakiin wiil yaru halkaa iiga muuqda ciid mubaarak wallaahi habar bogo oodan baranin hataa maxay iday wiil yar tahay waaye haddaad wiil ani ileertayna walaal baa ku leeyahay marka waxa weeyaan waa runtii maashaallah marka af soomaaliga is good inaadan baranin because hadda maanta waxaan fiirsanaya maamo soo gelisay oh my god I was surprised wallahi billahi maamada magaceegi waa ilaabay gabadh waxay soo gelisay saa wacay tamayso you cannot imagine wallahi billahi was surprised oh my god cunugteeda yara u yeedho markaa dhila dhaba tiraahda la ilaha illa cumd rasuulullah wallahi aniga qusl istaafirullah it was bad is good codadka hadda ka horna waa ini sheegay codadkiina haduubina hadirina si kastaa lagu isticmaali karaa moogta you need to be smart hadda for example bagekaaga qofaa kusoo caayay oo message kusoo diray what do you supposed to do ha lacag tami balog yar ku qabo dhab qofkiisa isku qarxaya maxaaba ku gee because haddaa wacdo caydo waa lagaa gagaray kara ummaddana lagu soo dhex dhigaa adoo dasay tahay u caytabaya leela midda labaad because qof I don't wanna talk about that but it's bad waa xun tahay maamada mara waxaa jiray anigabay tiri haddaad furtaan messengerkayga waa ma tagaysaanay tiri ani murqacaan dhahay alxamdulilah wis bera inaan soomaali baranin bikow soomaali haddaa barato waxa weeyaan acuudu billahi minisha lakin I was lucky lady wallahi billahi what soomaaliga dhan maanta intanaan ka hadlaaya I feel comfortable ingiriis wiil ii soo qaro sister thank you and then ingiriis qof haduu isoo qoro wax caaya ma arkaayo dad nicely waaye because qofna ma jecla naftiisa inaa la caayo la aflagaadeeyo adigaad arkayaana ninkan dhaafay maamada waxay tiri wallahi messengerkayga haddaa furtaan waa qaracmasaan ma tagba xajisanaysaan walaa waa farxan waxaan dhahay alxamdulillah ilaahii aa ma aragtay aniga soomaali ee barana ma hadda iskale because da soomaali baran laha thank you so much okay GYL what is the GYL you mean like what is that you need them like okay I'm gonna explain to you GYL like gabooye you understand that so gabooye aa laga soo qaatay saddex xaraf sidaa awgeed aa GYL loo idhaahay exactly thank you ana fiira qof marku wax ii soo weydiiyo waa uga jawaabi karaa wixii aan garanayo Mama, see you soon. Inshallah, thank you. I love you. Inshallah. Okay, so. thank you some people they are funny I like it thank you horta soomaaliga okay qofa weydina all right sidoo kale okay waxaa weeyaan maasha allah
that's everybody knows, right? And like the other one, like waxa weeyaan tirada igi sheegay sax ama assalamu alaykum, assalamu alaykum, waxaan ka soo qaadanayaa s n o a s and z, yeah, saddexdaasaa ka soo qaatay. So so somaliga masha allah, thank you, thank you. Yeah, I do speak somaliga, alhamdulillah, somaliyadna waanahay. Yeah, it's funny, haddii aad laakiin somali isku barato you're gonna get headache, but I'm cool. Ayaan dhexdiya ha, exactly it is. Yeah, assalaamu calaykum, calaykum assalaam. No, calaykum assalaamna waxa waaye ey waan soo gabsadaa, haddii dherer u qor laydho waa isku dhammaatay, anigi shaqo kuma lihi waxa waaye. Laakiin teeraan ka soo qaataa assalaamu calaykum oo kale waxaan ka soo qaataa. Okay, ingiriis ay soo qori kartaa. Calaykum asalaam, assalaamu calaykum iyo calaykum asalaam, si fiican aan waqaana. Hi gabooya girl way tiri. Yes, nice to meet you. Welcome. I'm a gaboya girl. Yep, I'm here, baby. Hi, I'm gonna give you a high five. Dadkaasoo kale aan fahmaya ma fahmino. Thank you, thank you. I respect you too. Oh my god. Oh my god. Nice people. Wallahi, billahi, coming up. Masha Allah. So dadkaan fahmayaan la hadlay marka. Anyway, dhammaanta waynu jeclahay soomaaliga aniga. Hi. I don't know. بعدين ما أقانا. Oh my god. ميتو. ما شاء الله ما شاء الله. سو حاني لله يا حي. I love you too guys. والله وحدا ويلكا. We love you more. والله أنا قنا سيدو كلي. وإن شاء الله حي. I don't know how to do this. Exactly. I don't know how to do it. Let me see. Don't run. Okay. Thank you. MashaAllah. Why all? Hold on. For the weekend, why all my divine girl are beautiful than other Somali act. I don't know. Asking them will get the body why, mashallah. You are a romantic girl, okay. I don't wanna say that. Eid Mubarak, sister, Eid Mubarak. I love you too, mashallah. MashaAllah, big respect is with her. Thank you, we love you. Oh my god. Thank you. Aniga luqadeedu waa Soomaali wallahi. Thank you wallahi. Oh, wallahi, wiilala soo baxay. MashaAllah, thank you for your answer to those questions. Thank you. Wiilala waxaa jira ka jawaabaya. Thank you, walaalkay. Who else? That's true, wallahi. Romantic girl, thank you. I'm not a romantic. Okay, waxaa badatay romantic. All right.
waxaa la dhahaa romantic, waxaa la yidhi wiilasha soomaalida sixpack inay samaystaan weeyaan. Hadda ruta ku sheegaya, okay, ninkaagaaba ku qabay, for example odaygayga ee qabay, waxaan dhahay nin uu dee hebel sixpack buu samaystay, orodo sixpack samayso. Wuxuu leeyahay waaye mayna sixpack samaystaad rabta, haye marxabo waan samayna, because waa ninkii uu jecel yahay moogtaa. Wuxuu isleeyahay naagtaada habi ka dhig. Okay, and then ninkaygu la kacay sixpack u samaystay, wuxuu xidhay surwaal yaroo tayd ku ah, jaakad yaroo tayd ku ah, isagoo maaragtay iskala qaadqaadayo halkaa ka baxay. Asxaabtiisuba raacba, asxaabtiis waxaa laga yaabaa inay dee ama shukaasadaan naaga kale, dee nimanka salkooga lama gaadhe. Ninkayga anaa dhahay sixpack samayso moogti, anaa marka suuqa geliyay feeriya anaa dhahay labiso, ishagaaji, isqurxi. Okay, ninkaygu waa kana sixpack u yeeshay, isagoo sixpack loo istaydinayo isagaaje damca galaya, markuu muraayadda hor joogsado isfiiri xu leeyahay, wallahi xabad kalaa kugu wanaagsan, haa soo gal xabad kale, yo am xabad yar meelaha ka wadwado oo shushukaami, waa sixpackiya khasaare keenaya. I'm telling you the truth, sixpack khasaare badan uu wataa, wallahi bilaahi. Markaasay and then okay, ninka gabadh buu been u sheegay, gabadh buu lu goyni, anay khadkiyaan ka bixi, yaa sheekada bilaabay, anaa dhahay dee sixpack samayso. Ninkaagu markuu ku ogolaya runtaa kuu sheegaya waa markuu dharkiisa normalka xidhanayo, uu dantaada iyo danta gurigiisa uu eeganayo, uuna isqanqancinayn, uuna isxariifinayn. Laakiin ninkaaga hadduu labisto uu taad yar kuu xidho oo maaragtay saligiiyo nebiga maasha allah, adna waad ku qanacsan doon, naag walba ninkaaga inuu qurux badnaado ayay jeceshahay. Ninkaaga ha labisto, ha isqurxiyo, waa ku ogolay. Laakiin haddaad rajiimiyo aado ishagaaji, dhibkeeda leday adiga isaga guriga iskula boodbooda, walaa jiimka hadduu tago baala khatara, gabdho khatara imaada, adi daaqadaad ka baxayso waa isku dhamaata. Marka adiga isaga guriga iskula boodbooda, oo ilaahay wixii nin kala dhaliyo kala samaysta oo istusus oo maaragtay adiga isaga halkaas. Midda labaad, family markii la yahay, markaad ilmaha maanta dhan wareejiso, baarkin aad xaggan, aad xaggan u lugaya, adigaaba uu noqonayaba caato. Wallaahi markii nin iyo naag la yahay, ninku naagtiisa uu ku qanacsan yahay, naagtuna ninkeyga waa ku qanacsan tahay. Maxaa la iskugu qanacsan yahay? Waa markii la is-ogol yahay, ilmihii la danaynayo oo labadoodii maaragtay kala dambaynayaan, is-xishmaynayaan, is-qadarinayaan. Waxa weeye ninkaagu sharafuu dadka dhexdiisa ku yeelanayaa, adna sidoo kale sharafaa dadka dhexdooda ku yeelanaysaa. Ninkaaga ha qurux badnaado, ha labisto, laakiin labiskiisa xaddaaf yuuna noqonin. I'm telling you the truth, hadduu xaddaaf noqdo waxa weeye luuqaqaa lagu jiraa baa la yidhaahaya, kulli adi ilaahay ma tusine. Marka waxaan leeyahay gabdhayoo dhahay sixpack khasaare badan buu wataa. Ninkan haddaad tirani uu jiim gal oo sixpack soo samayso, inaad macal sixpackaasad waayso waa isku dhamaatay, adiga dhanba daaqadaad ka baxaysa, be honest with you. So wallaahi sixpack macna ma laha, qiimana ma laha. Way fiicanta inaad healthy person ahaato, waa fiicanta inaad waqti iskaliso, laakiin badanaa runtu waxay tahay wiilasha soomaalida, anigu waa arkay markay labistaan ee isqurxiyaan, maasha allah wiilashana waa qurux badan yihiin. Waa run, hablahena soomaaliyeed markay labistaan ee isqurxiyaan, maasha allah gabdhahena waa qurux badan yihiin. Wallaahi dadka afrikaanka ugu quruxda badan baa nahay, be honesty, soomaalida waa dadka afrikaanka ugu quruxda badan. Wallaahi gabadh foolxun baabad arkaysaaba, horta foolxumadu maaha facka, ee waa qalbiga. Qofka qalbiga ka bukay xaasidkaabaa foolxun. Qof aad isleedahay, qof aad ku arki jirtay oon meydhanin, oon sagaajin, ayaa maalin bale iska soo dhigaya, markaasa diyaabisa waa indha daraan daraysaa. Marka dadkeena soomaalida walaa dadka afrikaanka ugu quruxda badan baa nahay, ama wiilal ha ahaadaan ama gabdha ha ahaadaan. Wiilka soomaaligu markuu labisto, maasha allah, walaal uu soo baxaa, uu qurux badan yahay, gabadhuna waa saasoo kale. Marka waxa weeye raggeena soomaali waxay u badan yihiin, waxay aaminsan yihiin diinteena u banaysay afar. Ninkani kuma fikirayo afartan
ما كافين كرتا دينتو وحاك تلمركا الأفرت كافين يسو أياد قرسان كرتا لكن كومي ديهن وأقول قرسان كرتا حتى هذا ما أرتي هذا ودو دي لحين وين هذا ودو دي لحين مركا وحاجر رق أبا أو ريرالي أو والد أو لبستقون لكن دمر كوغا كور حينين أو دمركا للوغوية أو بانو شيغا إساقون قبادة آن ربين أما آن دونينين أو قبادة نيادة كدلو أو بان شيغا قبادة إشيغا كوغود عيسا بكوس أبا قبادة وادو دحضاي ويكو داشي وانا دالي دونتا أنا متشعلت قبادة هذا إنا محيدة اللحمايو أوكي نم قروح بقول بسنا قبل مساكينا أو مارتي أما على فرادسة أما جور رادسة هذو الشعال كو أبو رأوني كان إنا ناقل إياه هذو طالنا ونو جور سن كرين وأجي هاي إنه ديت كرين معها هذا بوقت هاي إن هذا هذو جور سن كرينين ولا القبر ده هلو جوين وإجا وان وحماني جماعة إلى آخر كوب بنية وأشوي سكاجة وجور سن كرتا لكن هنتو حيت هاي قبلها هلو جوين بينها وشيجن قبل ده أذو أق إن هذا قرصينين وقت جيجا هكلو منن هدي لكن أقتها أو قرصون أتسكو قبته وأدو شاكين كرتا لما لها okay six bag wad yeelan kartaa laakiin six bag dibu leeyahay marka aad aragto in aad six bag yeelatay wiilka feere markuu six bag yeesho oo qurux badnaanaayo for example in wiilro walaalaha maldood aad iga qosliye wuxuu arkay fanaaniinta Soomaalida waliba gabdhaha oo heesay uu arkay wuxuu dhahay waa iska cunug Mareykan ku koray oo baartay marka isoo jira saddex sano la keen marka suuro why Somali lady ay fad u yihiin waa burburayeen Soomaalida fanaaniintooda maxaa u burburayeen why why Somali lady u taageen maxaa u burburayeen aniga waa qoslo war xasdata aamsan dhahay why u taageen marka waxaa u saaray een ehas waxaan tusay leedaho een maxay day ku Natasha markaas uu dhahay ku waayay tan gaalayba weeqtee ku Natasha Hausar markaas aan ku dhawaa Soomaaliyeed waan gabadha gabdhahana ugu caataysan baan dhahay markaas uu ha laakiin Soomaali baa uma eeka ee kuwa kale uu wala garto wuxuu dhahay kuwa waa Soomaali caadi ah for example marka meens waxa iga tahay anoon cay iyo waxa uga jeedin anaga hadaan haddu markeena Soomaaliye baa on soo jiyo guys waa is ilowna waxaan isku ilowna gabadha waxay leedahay okay waad guursatay maanta reer baad yeelatay you doesn't care waxba kama gelin ninkan meelba uma socdaba waxa weeyaan nafteeda kama fikirayso waxa ka fikiraysaa si isaga u wanaajin lahayd cunto wanaagsan ugu samayn lahayd guriga u nadiifin lahayd garabkiisa u joogsan lahayd awlaadan ay wax ugu qaban lahayd horumar isaga ku gaarsiin lahayd way kartay inay nafteeda 24 hours ay ka shaqeyso oo ilmaha ay taraya xigada ay guriga taraya oo whatever ay cuntadiisa haddaba gabdhaha badanaa si loobay si siday be honesty waa gabdhaha ilmihi walaal ku mashquulsan ilmihi bay xaqan qabanayaan xaqan waqtigeegi baa iska yar waa hooyo waad ogtahay qof markuu ilmanan leeyahay laba saddex afar shan kaba badana waabad waalanaysaa moogtahay marka gabadhu cunta iska cunayso waxa laga yaabaa marka qaar kood stress inuu gabadhu ku dhaco oo iska cunta uu iska cunta ama ayba iyadu ugu tala gashay tiraaho ninkaagu ha ku yiraahdo qurux badantay cuntada inta iska cunta sideenna waxaan aaminsanahay qofku markuu buuran yahay inuu qurux badan yahay especially marka Afrika joogno qofka buura waxaa la moodaa qofka lacagta leh wallahi bonus uu joogo waddanka maala Afrika qofka duuba buuray waxaa la moodaa lacagti adduunka inuu leeyahay waddankan Yurubta iyo Mareykanka waaba laga carraabaa la faada because faadka Afrika walaal waa caafimaad si kastood u buurnaato waxba ma noqonaysa waa jidleyle because waad socotaa mar walba laakiin faadka Mareykanka walaal waa cunto buufisa waa sun xilli aad cayishay xilli aad ballaartay ismaba garanaysid
اوكي قبلي شقي عادي المية حقا ولا دمر كمركا يسيلوبا ومركا نيك ناكتو اسكو ديبتو اي ترى ما انت درر بان نقطي لكن ويترى دمر اسكو رحيو اسنديفيا نيبا وقتقو هلو اي وحكو قبصدا دمرنا واد دمر نفتو ذا اللوبي دمرنا واد دمر نفتو ذا ان اللوبين مركا وحان كلا تلا حاسدو كلا قبلها الصومالي ذا اي ولا لدي اه ما أهان عم إنه نيكو كات تجايو ما أها إن أترى نيكا إجت تجاية لكن الليست ما أركتي فيريا وحات ران قبل ده صار مالدو وعيلاني وبربوري محل بربوري محسدوين أنا نمي يويني شيء جاية وحات رب تنجور نظيفة فيريا أو عرفاية رنتفي عن قرفي عن المقروح بدن مال ولا نظيفة ورناك تاده تنتي صار مالدو إستصار نظيفة سيدرع كو صاحرته محاق فيعان هوا بورناته بورني ديادة دمكة كواهي سامحيته شالي طلبة يادو تشك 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 لو قبل يارو عاته سو مادن قرسيني إنا المانت لكن ترى واي بورن تو بورني دا محيته أبا برواق عيه لكرتا ولا المبين كتايبا طلبات بحاجرة دمر إلاها سيكس باك ولالي معاني سيكس باك انتا ليادة رير كاقو يونك هادمين نين كاقا صاد سكواهي دين سكواهو هدو كو بورتو هدو كو عاتوبو وحباها كو تشالنش قرأيني حقين إس عاتي أم إس بورني فراك قد بكوس نيكن ما دام وذكرتين رير باتين حشمت يا وناك بعد كلام مدنتين وحويا جورج دحدي صدى هذا مركز عمتد عمتان أكثر سوى سمين كرتان لكن قف السجل الشقينا يا وما عرفت رفات سن رفات كل عنها وقصي الدرن مركز هلا يسكن حق هلا يسوان صدق شعل كهلا بضيق كل قعل كهلا بضيق هذا الكفي عن هلا بضيق رير كنا وحوك كل اسمه هذا الكمعان هذا الكمعان أيا رير كدسة لكن هذا التاك تاغني مو ناقصنا ام تولنيو ان هذا الكو ناقصن وهذا الك رير كدقه وناقصني وحويان نينك اي ناقته وحا اسكو سو جيدا اي كل غعلكا كدليه اي وناغا كدليه مركا وحن ليهي جعلك هلا بديو جعلكو ونوعي بدني هاي وكلر بدني هاي هذا دركتور نكاغو مسير بدن وكجي علي هاي هذا دركتور نكاغو اسكحن حناقيا وكجي علي هاي سلو كلانا ناكتا دو مس مسير سادا دركتور وكجي عشا هاي هذا يلو حن حناقا سادا دركتور وكجي عشا هاي انكو سوي حناقا يا مسير وكلي هاي وعلى غيابا تلافن كوسو دعيني ناكتا دو كمسير هذي لكن اقل ليه ذا هاي شنوس اوريري بايادا كلابا ina waxa iska dhaadhicisa ma aha because naagul banike go jicashay ninka sana naagtiisa uu jecel yahay honestly mar haddii reer la noqdo waki carabki dhahay alhub baada sawj marka waa weeyaan hadalka wanaagsan waa sadaqo hadalka wanaagsan naftu dawo u yahay for example haddii uu isagoo daalan uu guriga imaado ninkaaga hadal fiican kula hadasho macaano waa tana cuntadaadi you know ee kiyro dulbood boodo oo maartay soo dhawis wuxu fiican aan tusto happy uu noqonaya nimagnu waxay jecel yihiin naagaha amaana rag waxa jira ina la amaana jecel ee rag waxa jira iska normal ah sida ani habla badan oo la sheekaysta jira dabeecadu marka bilaadanku way kala duwan isku wala dabeecada maaha marka hadalka wanaagsan mar walba waa inaad qodisa een sidoo kale waxaan leeyahay gabdhaha reeraha leh bashala ilaahay reerihiin haayni barakeeyo allah ha inii wanaajiyo een dib maarta adiga ninkaaga lacal la haday iniga dhaxdhaco inha u sheegin wasaygaaga waxa la gacantaada gubata ayaa qosha la gashada because adiga ninkaaga hubaad isku tiin waa inaad isku dulqaadataan ninkaaga haduu xanuunsado waa kaad ka nixi lahayd ee maartay aad tusi lahayd inaad nacamdee aad garabkiisa tahay wadnihiisa tahay waa inaad tusta isna markaad xanuunsato samtin waa inuu ku tusa kalgacalku markaa wax afka maaha waa wax wadnaha ka soo go-aya waa wax niyad ka soo go-aya waa inaad markay naagtaada xanuunsato aad ka naxdaa you have to show inaad ka naxayso oo maaragtay caawa xaaskaaga xanuunsan yahay sidoo kale gabadhuna waa inay saa samaysaa ee ninkeega ka naxdaa lacala ninkaagoo dhibaato hayso oo barbalayn haysto waa inaad tustaa inaad ka naxayso waa inaad dejisaa waa inaad aqli u keentaa waa inaad ka qoslisaa waa inaad wixii isku dayday inaad ilowsin karto
sidoo kale gabadhuna waxaa jirta inaa waxa laga yaabaa stress haysto ama family ama meel kale, adna waa inaa maaragtay aad la hadashaa, la sheekaysataa, gabadha niyadeeda dejisaa. Ma aha dhibka adiga iyada dhexdeeda inuu ka dhaco, meel kale uu ka dhici karaa. Waa inaad isku daydaa, haddaad aragto iyadoo xanaaqsan ha u malayn inaa adig kuu xanaaqsan tahay. Qofka waad weydiin kartaa, danin iyo naagtii waxaa colna maaha, nabadna ma aha. Waa waxa weeyaan waad heshiin kartaan oo broblemka dhexdiina yaala, laakiin hadday naagta xaggaa u dudo buf, ninka xaggaa u dudo buf, wax dhaqmaaya male, ilmihiyaa meesha ka baxaya, ininkiibaa isku wareeraya. Waxaan arko iga yaabisay gabadha hadda ka hor igu tiray, ninkayga waa isqabnaa laakiin islamaba hadallaba, waan fiiriyey markaasaan islamadan ahaa been baad sheegaysaan kuul, wallaahi bay tiri 5 sano bay tiri aniga ninkayga asalaamu calaykum ismaanaan dheh. Faamilo saasaa jira. Stoo bad, wallaahi billaahi tallaahi waa iga yaabisay aniga madaxaan gacanta saare, cuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Marka waxaa jira wallaahi faamilo saas ah oo oodan waxay xitaa isku dagaaleen lama garanayo. Marka waxaa leeyahay faamilada bal isku soo dhawaada oo bal alleesti ilaahiina ka cabsada, because adigana nacdal baa kugu socota, ninkaaga iyo ninkii iyo naagta isqaba nacdal baa labadiinaba inay ahaatay, cadhe ilaahay baa inagu socota, gurigiina malaa'ig ma soo galayso. Waa markii runtii naagtii ninka isqaba ay sidaa ku dhaqmaayaan, seemberi nin iyo naag guriga wala joogo, waa inay si wanaagsan u dhaqmaa oo daacad ahaadaan. Bliss waa in baryaya insha allah. Ilmahayga ayaa rabaa inaan hadda kaxeeyo oo meel geeyo, waa in salaamayaa ciid mubaarak. Time to go. Insha Allah, thank you walaashay. Abba umahadsantihiin, waan ina jeclahay. I love you so much. Dadka waxaan leeyahay insha Allah isku soo dhawaada. Hadda ka hor fanaanad baa tiri ha. Budiyo biyo way isku baahan yihiin, allow yaa isku beega. Marka waxaan leeyahay waad isku baahantiin, ma kala maarantaan ul iyo dirkeed baa tiin. Faamilada dhibka haysta iska dhaafa, naagtu ninkeega ha xishmayso, ninkuna naagtiis ha xishmeeyo, hana la kala dambeeyo. That is the true life. Yahaye maasha allah, maasha allah. Walaa wiilal waan leeyahay, wiilal waan leeyahay, waana jeclahay. Waxaan leeyahay wiilasha iyo gabdhaha ha la isku dulqaato. Oo ka jira fiiri maasha allah, who's that funny one I got the tree. Maasha allah, oo ku jira ha la isku dulqaato, samirka ha la badiyo. Haddaan inii sheego sirta Maraykanka, maaragta dumarka ku nool iyo nimanka ku nool yaay arka, ma ku jiraan wax Maraykana naga eega inay ku jiraan. Aan feerfeeriye, ma ku jiraan wax Maraykana. Anaa inii sheegay waxa joogo waa al single mom, al single father. Waa wax wala wararsan wallahi bla, al single mother, al single father baa ka walbuuca oo istara isku walaaya. Wallahi ilaa wadoonkarka xitaa waxaa isku fureen iyo waxay ku kala tageen isma garanayaan. Hadhow talan markaa mid walba wareysato wax aan jirin bay ku sheegayaan. Adiga dhahay war waalaha waal musacado bala. Ma ina maqlan, hadday ina maqlan waa baxar kale. Astaghfirullahal adim, wallahi billahi waxa weeyaan ahlaaba yaabaynaa ninkaagu maxaad ku kala tagteen. Maya balaaya ku sheegay, hadda walaalo waxa isku furayaan wax qiimo la maaha. Waa la isku dhex wari fur, waaba kelmada u horeysa ninkana istara sababa ku taaganba malaabila guriga dhiba maqaanina ayga. Wallahi fulal ilaayo Maraykanka hadda dadka ugu horeeya waya markii la yiraahdo sadaqada way soo wada dhiibayaan meeshay rabaan ka keenaan, laakiin guryahoodii ma dhistaan. Ilaay ilaay ni horta hadda ba waddankii markaan joognay gabadha iyo ninku eebtooda lamaba maqli jirinba, waa isla waxa weye wax isla damsan unbay ahaayeen. Bas halkan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا والله هرتا مريكن كل النهاردة ويس لحايين وعوية وكبابي وكبابي أني I'm telling you والله بالله وحاكو دعضي هالكين لولولك سورات سدين والله هرتا فاملة قربها ديسمبر إني الشيطان be honest faamilada qurbaha dhisan ma taqaana waa faamilada faamila laga walaa jiray markay afriga ka yimaada la ilaayo waxa la dhihi ma barninka iska furo eri jacal karab lagu qoriyo waa lagu qotoqad naagta duqnimadeeda ninkii ay shato tanay qabaare shato carruurta isku san apana koosan la ilaa horta faamilada badanaa halkan ka dhisa waa faamilada iyagoo caadi socda intay halka imaadaan aamiin laba kala tegin laakiin mid mid qanaa laga waalaa walaahi billaahi waxaa la dhahnayaa iska furnayka kanaa lagu sameyn kan baa lagu sameyn reerkii dhisnaa mid yaroo masiibo oo stress waalanaysa ubaa ka dhexkayo single mother walaahi billaahi jaalkeen iyadu rabtaa duqayaa gurigaaga iska dumina I'm telling you walaahi billaahi ninkaa waa ku shaqeeya shaqo ku aada bismillah iska dheh maxaa kuu tar waxaadnaa ka sugtaa walaahi bilaa naagaha ka dabarooraya jaarka naa ninkaaga hayso marna ilmaha isagaa ku sii haya marna adi sii hayso maxaa ku dhibay cuudu bilaa irsi qaad raadinayso awlaad la-aan yayna kugu dhicin ilmo kaa xumaadayayna kugu dhicin reerkaagu kaa burburayayna kugu dhicin walaahi bilaa irsiqa meelaha qaarkood lagama raadiyo please walaa intaad leedahay jaalkar waxaa loo ogolyahay sidoo kale ninkii naagta markay isqabaan badanaa looma ogola maraykanka qurbaha saan aniga ku arkay laakiin walaalo heedhe soomaalida eeg dad badan waxaad aragtay ilmihii baa naga xumaaday le dhibka halku ka imanay maynii sheega qaar badan oo maraykan jooga isoo wac laakiin ay soo waca rudda sheegaya rudda waxay sameeyaan maa sheega mise iska amsa waa iska amsaya ani waxaa ileeyahay dumarka qurbaha ku nool ilmiheena iyo aabahood ha kala fogeynina mar walba xooga saar inaad ilmahaagu korsato wallaahi jaalkarka waxaa loo ogolyahay sidoo kale naagta single maamta ah in qofu haya aan jira ama nin aan lahayn okay isweydii wallaahi bilaa anigu waa arkay dad badan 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 wallaahi gabdhuhu markay walaal single mother noqdaan It's too hard. It's not easy. It's too hard. Wallahi, it's not easy. But we have to say that please, internet talk hold in prayer card ilasho. Ilma haga inta qof bila aadana ugu tagi lahay waxa ku dhama aabahooda uga tagto maaha that is the right so mid labaad parentiga is the best run ahaantii dumarka single mom-ka ah aabaha single father-ka because walaal waxay dhahaan single father ma dhahaan always waxay dhahaan ha single mom-ti da waxaasoo single mama walaal iyadoo ilmo wadato hooyadeed kama iman ninu baa ka dhigay soo nin intuu ka dhalay kamuu tegin marka inaad ninkiina tiraahdaan single father maxaad ugu diidaysaan ilaa waa isla halkiiye mabeenba nin uu soo gabadh iyadoo wanaagsan oo dhegdheg ah oo maaragtay oo habaysan oo gabadh ah soo ninma guursan yaa ilmaha cararaya ka soo saaray dawaawaa isagu wuxuu geystay unsa kama keenin oo ilaahay intuu ku abuuray ilmahaas bannaan kama keenin marka gabadh uun yaan la dhihin single mom wiilkuna waa single father because ilmahan badda aabaho baa dhala waa single father niman badan aa iga xalaaqo ku idhaha single father walaahi it's funny though it's funny but hadiidina inankuba dumarka single mother baad ugu yeedhaa marka single mother waa single mother hadda isagii baa single father markaasuu dhaha haa tii single mother tahay walaal adiguba single father baa ta waxa laga yaba isaga stress laftirkiisa inuu meel la qarxaayo isma ogo inuu single father marka nimanku waxaa leeyahay badanaa gabdhaha dhaha single motherta single mother rasuulka uu duceeyey carmali garoob ilaah nebiga uu duceeyey calayhi salaatu wasalaam ahaana caayina waxa weeyaan garoob naa garooba way jirtaa garoob marka waxa weeyaan nin garoobana uu jiraa maaha naagtin yaa garoob ka dhigay inta ilmo dhasha ka tagtay ninkaa garoob ka dhigay ninku soo isagu kama dhalino kama tegin marka waxaan ka hadlayaa
oo yaa qolaar it is that what I'm talking about ninka markii ilmahan ka dhala naagti yaa garab ka dhigaaya naagti yaa garab ka dhigaaya runtaan isku sheegno for example hadda ani gabadh baan dhalay gabadhaydu way weynaatay nin baa guursaday ilmuu ka dhalay uu ka tegay gabadha markii u horreysay ayaa guriga ka saaray jacaylkii waa laayahay soo kama saarin soo ilaahay calaf uma samayso iyadii wiilka isma guursanin soo ilaahay ilmo ma kala siinin ilmaha ma keligeeda dhashay mise iyadii ninkaasaa dhalay okay iyadii ninkiiyaa isla dhalay soo maaha okay so naagtiiyo ninkii marka inaa naagtuun hal magac loogu yeedho maaha because ninkiina uu dhalayadna waa dhashay magaca way ka siman yihiin maasha allah marka waxaan leeyahay hala dadaalo dhammaantiinba waan ina jeclahay maanta ciid mubaarak dhammaantiin ciid mubaarak allofi iyo ciid mubaarak gabdho badanaa qoslay wiilo badanaa qoslay ciid mubaarak waana inaga sii tagaya thank you aada u mahadsantihiin sidoo kale waxaan ku celinayaa gabdhaha iyo wiilasha single mom iyo single father way jiraan ha ka xanaaqinayaa because ilmaha wala adna waa dhashay gabadhuna way dhashay thank you maasha allah maasha allah so single mother wiilkuna uu yahay single father wiilkuna uu yahay gabadhuna single mom way tahay markii ay gabadhii iyo wiilku kala tagaan marka gabadhan baa badanaa xoog la saaraa marka waxaan leeyahay wiilasha gabdhaha guursada ha ka tagina because ilmaha walaa waa la dhasheen way jiraan faamilo dhibaato badan kala maray muun isku laaban karin way jiraan faamilo wax yar oo bilaa macniya ku kala tegay oo haddana maaragtay aan isku noqonayn marka waxaan dhihi lahaa faamilada wax yare iisigaa ku kala tegay liis isku daya inaad ilmahaaga aabihiis u soo celiso sidoo kale sanad walba ilaahay bisha rabadaa muxuu noo siiyaa inay dadka islaamka iscafiyaan qof walba dhibka uu kaa geysta inaad cafiso bilaha rabadaana ka faa'iideysta midda labaad gabadh walba inkastoo soomaalida tiraahaa silix ku nool sudan guursataa dhaanta walaal hadda wax yar markaan taariikhda soomaaliyeed iniga sheekeeyo hooyooyinkan waxay soo mareen hooyooyinkood waxay soo mareen wallaahi you cannot imagine haddii ay kaaga sheekayaan real story you feel so bad midda labaad waxaad ogaataa adigu haddii aadan kor iyo hoos u ooyin ilmo okay horya so haddaadan hooyo haddayna kor iyo hoos u ooyin ilmo iyo reer ma dhaqan karto reer walbana naagta unbaana dumisa naagta unbaa dhistaa ninkuna uu dumiyaa uuna dhisaa marka dhammaanta waa iniga sii tagayaa caruurtii ay sugaysa waan yaacayaa insha allah next time aan is arki doonaa I love you maxaa intaa iigu soo qoray muraay la'aana i heysa inaa muraay soo gato waayo thank you marka waxaan leeyahay hala isku dulqaato reerahana hala dhiso insha allah biidmillaahi kariim waana iniga tagayaa waqtiga qaaligeed ila qaadateenna waad mahadsantihiin good night wallahi maasha allah good time exactly thank you maasha allah I love you dhammaantiin ba waa ina jeclahay habeen wanaagsan aniga kule hadda imsay ay tahay ya amsta habeena ay tahay barina waxa waaye maashaallah iskuulkii caruurta waa la ii fasaxay alxamdulillah waqti fiican shaqada baan tagi guriga unbaan imanayaa dididi alxamdulillah I was excited bay iskuul caruurtina iskuul aadaan so dhammaanta waxaan leeyahay habeen wanaagsan is arag danba oo xiiso leh insha allah ma kala lulno qof walba waxaan leeyahay halka joogtaan kugu salaamayaa ciid mubaarak maanta tan fiicanaan wala qaadanay thank you dhammaantiina waxaan leeyahay insha allah isaarag dambo xiiso leh
sidoo kale dadka afrika jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak sidoo kale dadka maraykanka ama yurubta jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak is arag dambe oo xiise leh dadka soomaaliga soo qor waxaan leeyahay waa isku dhammaatay ana hadda waa sheegayaa soomaali ma akhriyo total hataa ciido hataa di ammaanto waa isku dhammaatay waa ku keligaa wallaahi marka waxaan leeyahay qofkii ingiriis ii soo qora yes have a nice night well I thank you thank you sidoo kale idinkuna have a nice night yep hadda manasora iyo waxa u tahay umalaynaa by 9 o'clock ba annaga waxay noo tahay 7 o'clock washington so waxaan leeyahay good night maasha allah aad aa umaadsantihiin good times thank you xabiibtii aad baa umaadsan tahay okay marka insha allah mar dambe is arki doonaa haddana waa inaga siyaacaya insha allah waa la isugayaa haafta gaara goo